كلي عيرنا ومدحويني ومشرح مدحويني وحو كور ورسية حسب يقولينه بريت ولا كم من نقضاء صدع ذا حسب قرن ما دام أوردي فريهين أن أوردو أحمر شرح ليهم ما لها مدحوينا يقدو مية عيرة ولا بلو بوحلة إيه دم تدسك خالات تورش وما تمفرم مع المدور فرانشين مدحوينها سومالي لان مسبيح عبد أيام مالنتي شلي شاقي إن دورشada ورد السياسة دواي تهيتن وقصها الرئيس دورشوين كسو سعداء وحان هذا الكاس ما أنت سوي نقصه هرشي استيحس في جماعارة كاهي والدني مشرح مدحويني عبد الرحمن عيرو أي هذا الكام مدحوينها كوتس المامي وحان دعين هذا بس هان سانت خلاف كسور رجال علي أي حكومة دي معارة كاه وحان ما أنت درين كودة كدي بتيقار كم إذا شعب كمجال ده هرجيسا وحان أمسنا هاي شخصيا إن دورشدا ورد أي كسو هرشو تي دورشدي مدحتويني وايو مدحوينه أرين تاوى كوتا جسنا يقولوا كوش حنيه بان قوى وحنو أركا وهرتا وحس في معارضة حس في جوضني كل عيرنا ومدحوين ومشرح مدحويني والربيتان بولي حس بيجينا ويسكوري شيء وحنو قوى وحو كور ورسية حس بيقولينه بريت ولا كم من نقضاء صدع حس في قرن وكوسي تشري دونا صحة السياسة الصومالية أيك أي خير سينا يا ورور لما كور بوك قبا دور شذا يلا الله كديع دونا عبد الرحمن عرفه بان قبا أنا وحنا مسنا شيء حان خيك هذا العبره إن دور شذا ورفض لك سهر يسوع تملح تويده مركاو حسهر يسوع تور هذا سدوا تلمام يقضب كع سجادة دستورك إن ورفض لفرو دستورك تمهرت الصومال لا باقلا إن walaa xisbiyada mucaaradka dib wax ka soo horjeedaan qodobka 28aad ee dastuurka kaas oo muwaadiniinta u furaya in la doorto waxna ay doortaan marka doorashada ururada inay soo hormarto madaxweynaha ku taageersanahay madaxweynuhu wuxuu ogol yahay dalkan inay doorasho ka dhacdo hore waa looga doorashooyinkii isku tirsanaaye labada ahaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka suu madaxweynuhu u qabtay marka madaxweynaha doorashooyinka lagu taageero xisbiga wadan waxaan arkaa qofka ka soo horjeeda inuu rool la furo oo diidan ورهلا وحسي عاد يقف يا قطب كله بيلا تنادى دستور فرقديه سكواد يلا بعد الدستور كتمرد الشمال لين صدى الدستور كله يا قطب كيس على بيلا تنادى كليه مؤدين انتو حق ليه يعني واحد دورتان لنا دورته قف كستو كسهر ت ورهلا فرو قطب كاسو سي عاد وتشبيه مركا إن ورهلا الفران ودستوري مدحونا كتمرد الشمال لين مدنى حاتي مسبيح عبدنا وحكتا قرصنا إن ورهلا فرو dumaqadii iyo doorashooyinkii intu joogay korba u kacda iyo doorashadii labadii doorasho isku sidkana soo dalka ugu qabtay waa tii looga marka ninkii ka soo horjeeda inuu rool la furo waan qarnimada iyo dowladnimada diidan hadii uu rool la furayo waxay ahayday waa caadi waa la furi karaa waxay ahayday waan ku taageersanahay waxay ahayday arintaa madaxweynu soo jeediyay inuu rool la furo dastuur uu qoray ayaa jira waxay ahayday in la furo ururada waxay ahayday waanay ku qasbay wax kasta oo dastuurka farayo dastuurka qaranku uu farayo ee bulshada lagu qasbay in la sameeyo dib madaxweynuhu soo jeedinayo uu ku mahadsan yahay waan ku taageersanahay waxaan u arkaa in madaxweynuhu heshiisyada ay mucaaradka wada galeen oo isagu si weyn uga baxayo oo maalinba mar aan waqtigeedii la joogin kolba hadalka uu noocdana u oranayo maalinna uu dhigayo oranayo muxuu hadii heshiisyo aragtina mucaaradka la galayo oo magaranaysay ay doorashooyinkii iyo habsami socodkii doorashada ay ka wada hadlayaan marna waxaad moodaa in madaxweynuhu hadalkii dhinaca kale uu rogayo oo haddana meel maalin aan laga filayn oo ciidan uu hor joogo oo haddana uu oranayo muxuu hayday waxaan qabannaa doorashada ururada soo horeysa marka waxaan arkaa in madaxweynuhu khilaaf horle uu bilaabay mar walba wallahi horta ani waxaan u arkaa madaxweynuhu horta isagu uu bararay oo kolba isagaabaad moodaa halkay ka ahayd mucaaradku kolba in iyagu ay waddanka iyaga waxa wadana doorashada halkeedina iyagu madaxweynaha ku bashgareeya inuu doorasho qabto hadday mar walba difaacun ku jiraan marka madaxweynaha wax la qabanaya doorashada ururada la qabanaya hadday iyaguna yidhahdaan lama qabanayo oo halka madaxweynaha iyagu ay cadaadiska ugu weyn saari lahayn iyagu ay yidhahdaan muxuu hayday in waxaan ogol nahay waxaa madaxweynuhu sheegay waa been anu waxaan arkaa inay isdifaac ku jiraan intay isdifaac ku jiraanna arrinkooda waxaan arkaa inaan wax suurtagal ahayn marka anu aad baan u dhalisanay mucaaradka laftooda hadalka madaxweynaha anugu waxaan u arkaa inuu dee hadal iska yidhi tahay waayo doorashada ururada iyo tahay madaxtooyada waxa soo horsatay madaxtooyada soo horeysa marka anugu waxaan dee sidii ma garanaysaa inay doorashada madaxweynaha soo horeysaan odoo anagu jecelle marka dee hadalkaasi inuu kolba dee nin
dastuurka inuu ku tumanayo baan u arkaa anuu madaxweynuhu uu kolba siduu doona yeelayadii haayo uu ka bedeli karaayo imanka xisbiga ugu weynee wadanka Soomaaliland ka dhisan waxa weeye wadani ee mucaaradka marka haddii labadii xisbi u cudiyo wadani dee mucaarad weeye majority aqbaliyadda Soomaaliland marka lagana iyaga hadee aqlibida haysta hadee baarlamaanka tahay iyo hadee golaha deegaanka tahay iyo hadee shacabka Soomaaliland tahayba marka waxaan qabaa dee madaxweynuhu hadal iska yirinay tahay laakiin marka dastuurka la eegayo in doorashada madaxweynaha ka soo horeyso tii ururada kowde marka madaxweynuhu de waa hadal iska yiri hadaan fikri ka dhibto hadalkii madaxweynaha sharay waayo ayaanta hore waxaan ogeyn in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha xisbiga wadana ay kulan yeesheen kulankan laga wada hadlay sida ay doorashada dalka uga dhici lahayd kabacdi waxaa hadana kulan yeeshay komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbiga qaran waxayna isla afkarteen sida ay nagu soo gaarayaan ama warbaahintaanu ka daawanay in may diiwaangelintii la sameeyo la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha marka hadalka shalay madaxweynuhuna wuxuu ahaa in doorashadii madaxtooyada ay ka soo horeynayso ta ururada siyaasadda arrinkana waxaan leenahay ma wanaagsana madaxweynuhu dalka doorasha ka dhacaysa November 17-keeda wayna doorasho dhacdaa ma leenahay insha Allah horta xisbiga wadane waa xisbi ballaaran waa xisbiga ugu weyn mucaaradka Soomaaliland waxaan leenahay hadalka musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani waana soo dhaweynayna waayo doorasho waa in dalka ka dhacda marka doorasho dhacdo waa in ururada siyaasadda la furaa marka hadalka musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani waa soo dhaweynayna madaxweyne baan leenahay haddaan noo shacabkii Soomaaliland in doorasho ay dalka ka dhacdo rajeynayna insha Allah November 17-ka horta kulay way iman doonta horta isqabqabsi way iman doona because madaxweynuhu shabaab madaxweynaha qaranka wuxuu yiri ururada siyaasadda ka soo horeysatay doorashada madaxweynaha xisbigii ugu weynaa dalkana wuxuu yiri aqbali mayna hadalka madaxweynaha laga yaabaa inay caqabad keeni karto insha Allah iyo rajeynayna insha Allah marka waxaan leenahay laga wada hadlo danta dalka loo tanaasulan leenahay madaxweynaha iyo xisbiga wadani labadaba waxaan u sheegnaa in ay isla afkartaa si doorasho dalka uga dhicay hadalkii madaxweynuhu ka hadlay waa hadal aad munaasab ah oo wanaagsan boqolkiiba boqol hadii doorasho ka soo horeynayso waa si loo filayaye marka insha Allah doorasho si fiican ha u dhacdo dhibaatan iyo dhicin waxaan ka codsanayna madaxweynahana inuu amnigana noo ilaaliyo doorashada ka soo dhacdo doorashada xilliga loo baahnaa wallaahi waxaan u arkaa in saddexda xisbiga wadan iyo xisbiga kulmi xisbiga uu cudbaa inay iyo gudahooda wada hadlaan wixii wanaagsan ka wada hadlaan wixii dhibaatada noo keenay inay iska ilaaliyo sidii qaranimada loo ilaashan lahaa iyo midnimada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan hadii cabdiraxmaan uu ka soo horjeedo hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan waa xisbi isna xisbi mucaarid oo isna madaxweyne oo xisbi muxaafada waxba inay wada hadlaan miska waa ku wada hadlaano aan dadka shicibka aan problem aan u jeedin cabdiraxmaan ciidan sheegaya waayo sababta uu u yeelan kala waxa weeyaa wada hadalka uu furan isaga madaxweynaha ma garad in marka min dhigir kale iska baahiyo maaha marka waxaan ka codsanayaa cabdiraxmaan inuu nacamti hadalka madaxweynaha waa aqbalo sidii uu fiican u aqbalo madaxweynuhu waqtigan inuu hadalka ka soo celiyo mabay ahayn sababta waxa weeye waqtiga lagu jiro waa waqti adag iyo abaaro iyo sixir barariyo ah fowdadii ururada iyo xisbiyaduna ay maalmahan naga digtay oo bilihii dambeeyey laga yara nastay in madaxweynuhu mar kale uu soo kaciyo horta maan soo dhaweyn hase yeeshee hadduuba uu ka hadlay waxa weeye madaxweynaha maanta inuu ururo furo iyo inuu doorashada madaxweynaha iyo isaga umad waxa weeye xafiiskiisa ma taalo commissionka ay u taalaa madaxweynaha iyo tabarrada soo horeynaysa doorashada madaxweynahana dastuur baa jideeyay in 5 mar la galo tabarradana 10 sano mar inuu ururada la furo xeer baa waxa weeye jideeyay ama kala soo horeysiinayo waa shaqo commissionka u taala madaxweynuhu hadduu isagu sidaa jecel yahay iyo haddii waxa weeye aanu jeclaynba go'aanka doorashada soo horeynaysa hadda commissionka ay u yaalaa sidaasuna arkaa inuu xisbiga wadani uu walaac ka muujiyo hadalka madaxweynaha kulay dantiisiin baa ku jirta oo iyagu maanta waxa weeye waxa ay danaynayaan in ay sidaa doorashada ku galaan laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye seen horo soo sheegnayba ururadii way furan yihiin ururada doorashadooda waqtiga lagu wado iyo waqtiga lagu wado in ta madaxtooyada la galo hal bilba u dhexeeya markaa sidii la isu waafajin lahaa labada waxa weeye qodob waxa weeye komishanka u taala in wadani ka soo horjeesto hadalka madaxweynaha waxa weeye waa wax waaqiciya
wax la qaadan karo maadaama iyagu aan dantooda ku jirin in ururada inta la furo ay ururada cusub ee soo baxay madax doorashada madaxweynaha galaan qodobka la ku dhaliilaya maanta hadii ururka xisbiga wadani hadalka maanta inuu wax ay ahayd inuu guddoomiyaha xisbigaas inuu haddii wax dhaliilayo ama hadlayo inuu hadlo maadaama ururadii furan yihiin ururada wax muro sharax la yidhaha ma laha marka guddoomiyaha xisbiga xilsi ayay afka xisbiga inay ku hadlay ahayd haddii doorashadan diidan yahay haddii madaxweynaha ku raaciyo qodobkaasina waxa weeye in cabdiraxmaan cirro isagoo guddoomiyaha xisbiga wareejiyey inuu maantay mar kale haddana mar walba afka xisbiga ku hadlo oo waxa weeye doorashooyinka iyo fagaarayaasha oo haddana wejigiisii ama sawirkiisii weli xisbiga uu halka ku matalayo iyadana waxaan u arkaa waxa weeye nusqaan kale oo xisbiga iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ee xilsi dhankiisa anigu waxaan u arkaa hadalka madaxweynaha waxaan u arkaa khalad sababtoo ah doorashaba ma jirto dadka abaar baa haysa dadka abaar baa haysa oo sixir barar baa haysa madaxweynaha iyo guddoomiye cirro labalaba waxaan leeyahay inay danta dadka ka hadlaan doorashaba maanta ma furan macalimidu uraan jirin ilaa intaa abaarta iyo sixir bararka waxaas iskakeen bedelayaan waxa laga hadlo un danta dadka anigu rayigeega taasan qaba rayigeega waxaa qabaataa ahaan in abaarta iyo sixir bararka iyo dadka loo gurmado oo laga hadlo oo doorashada halkaana loo dhigo. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.